markana 24 saacadood ee u dambeysay waxa barkulanka bulshada si weyn u haystay cabashada dadweynaha ee la xidhiidha qiimaha ku hadalka shirkadda isgaarsiinta Soomaaliland taasi oo shacabka si weyn ugu cabanayaan shirkadda taleefoonada ee Telecom oo ay sheegeen inay isku dhaweyn lacagta ay ku shubanayaan iyo waliba waqtiga ay go'eyso ee ku hadalka sida warbixin amurtaasi ku saabsan oo magaalada Hargeysa inoogu soo diray Daariq Cumar. Afri labaatankii saacadood ee ugu dambeeyay waxa barkulanka bulshada ee Facebook si weyn loogu hadalhayay isla markaasina ay shacabka Soomaaliland ugu faaqidayeen kor u kaca qiimaha ku hadalka ee shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland taasoo shacabka Soomaaliland ay saluug weyn ka muujinayeen kor u kaca qiimaha ee ku hadalka telefoonada waxaana shacabka Soomaaliland ay shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ay ku eedeynayeen in qiimaha ku hadalka ay shirkaddaasi kor u qaaday isla markaasina aanay islahayn lacagta ay ku shubanayaan iyo weliba waqtiga ay ku hadlayaan geesta kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintaasi 24 saacadood ee u dambeysay sida weyn loogu hadalhayay barkulanka bulshadu ay ku wada xidhiidho ee Facebook ee la xidhiidha qiimaha ku hadalka shirkadaha isgaarsiinta ee Telecom iyo weliba shirkadda kale ee Somtel waxaana shacabka Soomaaliland ay ka cabanayeen qiimaha ku hadalka ee shirkadda isgaarsiinta ee Telecom iyagoona fariin u diray shirkadda isgaarsiinta ee Telecom waxaan farayaa shirkadda Telecom qiimihii dadka way ku qaali galeysay iminka haddaad ku shubato lacag muddo yar dabadeed baad ka waayaysaa sida aawadeed waxaan farayaa inay ummadda u jabiso qiimaha Somtel waxa weeye waa shirkadda koobaad waayo Somtel waxa lagu hadlaa bishii oo dhan $5 laakiin Telecom haddii aad ku shubato $1 waxa laga yaabaa inaad daqiiqad gudahood aad ka weydo sida daraaddeed waxaan leeyahay Telecom faraya inay ummadda u naxariisato waayo ummadda waa dan yar waa saxay noqotay imiga haddii aad shubaxad ku shubato marka waa laba kelmado qofka weydiin ayuu xiraaqaysaa marka Somtel ayaad ka qiimo jaban dadka iyo dadweynaha waxaan ogeysiinnaa inay Somtel shaqaataan haddii kale Telecom ta qiimaha hoos u dhacdo dadka ila saarto waxaan leeyahay shirkadda Telecom waa inay dadka u naxariistaa waayo 24 saacadood markaa saa ugu hadashay markiiba way goosanaysaa Telecom aad iyo aad bay dadkii dhiigay oo laacday waxaan leeyahay aad iyo aad dadka ugu naxariista waxa weeye shirkadda Telecom ayaan horta anigu isticmaalaa ya waxa weeye prepare-ka markiiba halka darad markii ku shubtay laba sekund ku hadlaysaa markii uu ka baxayaan wad waayaysaa markiiba marka waxa leeyahay dadka la saaybto dadka iskoola u sameeyso waxaan ka codsanayaa shirkaduhu dadka inay naxariistaan gaar ahaan Telecom Telecom haddii ay istiri dadka oo dhan aday ku wada xiran yihiin de inay haddana feedback u celiso dadkii oo ay wax faa'iido leh ku celiso oo ay ka dhinto prepare-ka ka dhinto ay la saarto mashaariic dhanka kale xiriir aan la sameeyay shirkadda Telecom wali inay u suurto gelin inaynu ka helno wax jawaab ah